markaad baxayso aad ka baxayso halkan waxay aad uga duwanaan doontaa markaad soo gashay waxay noqonaysaa habeen fiican oo xasuus mudan oo wax badan inoo baxaan saddex shay baan rabaa inaan ka sheekaysano nolosheennu ku noolnahay waxay nugu joognaa inaynu si joogta ah maalin walba u korno waxaan xasuustaa nin ka mida saaxiibadayba wuxuu maalin igu yidhi haddaad itaqaanin maalmihii hore iyo sanadadii hore iyo waa hore imana taqaanin markaasaan ku yidhi sabab markaasuu igu yidhi bicaus maalin kastay waan koraa meaning anu ma ihi qofkaad shalay taqaanay eed shalay garanaysay meeshaad ku taqaanay ma joogo sidaanu adu ii taqaanay ma ihi sidaan u fikiri jireen oo ma fikiray so haddaad ii taqaanay maalin hore ima taqaanin way qabatay erigaasi waxaan dareemay markaa qofka adiga ku yaqaanay sanadka hore miyuu ku yaqaanaa qofka adiga ku yaqaanay bilka hore miyuu ku yaqaanaa qofka adiga ku yaqaanay wiigka hor miyuu ku yaqaanaa waxaan dareemay markaa no so waxaan halkan u joognaa inaan si joogta ah oo maalinla ah oo midhidhla ah oo wiigla ah inaan u kornay inaad maalin kasta ka fiican tahay maalinta ku soo dhaaftay inaad maalin kasta u korayso dhinaca fiican marka the thing aan rabo inaan ka sheekaysano waxa weeyaan maxaan u baahanahay inaan koro halkee baan u baahanahay shookaanta wadda korriinkaygu waa tee that's the number one focus aan rabo inaan caawa ka sheekaysano madaxa ayre kugu yaalla haddaad maamusho ood ka adkaato ood quudka rasmigae u shaqeeya fahanto oo aad fahanto waxa biiya iyo waxa koriya ood fahanto waxa isaga beer baxday oo nafaqale ka dhiga ama waxa abaal laga carada ka dhiga then you are in charge so waxaan rabaa inaad ila fahantaan noloshaada oo dhan oodad u shookaanta u qabataa waxay ku xidhan tahay inaad kurkaayare kugu yaallo maamusho that's it madaxaayare kugu yaalla inaad maamusho maxaa ku jira muxuu ka fikiraa muxuu dhegaystaa ayaa kugu wareegsan mar walba maalin walba 24 saacadood maxaad ka hadashaa maxaa saameeya oo inspire garaya waxyaabahan yaryar fahamkooga iyo garashadoodu actually waxay kuu furaysaa albaab weyn ood ka garan karto inaad korayso iyo inaad hagaasayso beeraha waxaad ku garanaysaa marka beeraha la joogo ee beero falashada laga shaqeeya waxaad ku garanaysaan waxaa la jaraa beeraha geedaha qaarna waa la jaraa qaarna waa la daayaa qaarkaan jarno waxaan u naqaanaa haramayn waa geed aad la col tahay bicaus wuxuu halis ku yahay waxaa mudan inaad koriso kuwaad jarto waxaad og tahay waxay halis ku yihiin waxa aad rabto inaad koriso waxyaabaha muhiimkaabay halis ku yihiin so you get rid of them si waxa muhiimkaa aad ugu hesho fursad tamar iyo nafaqo geedaha qaarna waxaad ka cigtaa goyntooda iyo jaridooda dhibashaad ka cigtaa waa beer aad gurigaaga ka samaysatay ubax fiican baad rabtaa inaad ku beerto si aad ugu raaxaysato si aad ugu raaxaysato geedkaa waxaa ka soo hoos baxay haramo haramaha maalin kasta waad jartaa bicaus waxaa rabtaa inuu nafaqada iyo biyaha iyo mineralska helayo uu helo ubaxu oo una la qaysa geedka kale waa shaqo maalin walba ah oonad ka daalin bicaus haddaad joojiso waxaad dareemaysaa waxaad joogsanaya korriinkii ubaxa same applies to your mind how madaxaan kugu rakiban sibaa loo barnaamijeeyey sibaa loo brogram gareeyey brograminka ama dhisidaa lasoo dhisay ama cajaladu ku shaqaynayo madaxaan kugu rakibani ama adoo og oo doortay baa ay barnaamijkaasi ugu shubay ama aan consciously adoon ogeyn but that's not the case do you know inaad u brogram garaysan tahay inaad hore u socoto ood korto ood xagga horumarka iyo xagga korriinka u socoto mise inaad joogto ood stag tahay oo halkaad joogta ay kugu dheggan tahay sidii gaari dhiiri galay mise maba koray sida dib baad u socotaa inaad fahantood garato oo baraaruga aad leedahay baa muhiimadda koowaad leh dhammaanteen waxaa laynoo soo brograamiyey adoo ogola ma adoon ogolayn muhiimaha waxaas waxa muhiima laakiin do you know sidaad u brograam garaysan tahay inay kuu shaqaynaysay hore ku waddo iyo inaanay ku wadayn
I remember one story. Ukashay Malakayim. Wuxuuri ninka sheekeynaya gaaladiisu ka ahan jiray maamulka degmada waxa jiray nin aan ahaa oo ka sheekeyay macalinkaas wuxuuri waxa la yiraahdaa chicken man waxa loogu bixiyay maalin baa isagoo gurigiisa ka maqan oo dab qabsaday ilmihiisii iyo xaaskiisa baa ku dhintay wuxuu soo gaaray gurigiisa dabkii ololayo wuxuu isku dayay inuu soo badbaadiyo ciyaalkiisa iyo xaaskiisa uu kooga nasiib darro uu soo badbaadin kari waayay marka waxay yimiday xaaskiisa walaalaheed waxay arkeen isagoo dibadda taagan oo dabkii ku dhicila oo ciyaalkii iyo islaantiina ay ku basbeeleen ninkii bay qabteen way garaaceen markay garaacayeen waxay ku yiraahdeen digaag yahu maxaad u badbaadi weyday waxay isticmaalayeen eriga digaag markay garaacayeen digaag yahu maxaad adigu u badbaadi weyday digaag yahu maxaad u dayacday digaag bay dhaheen wuxuu qaatay oo u aqbalay digaagii maalinta wixii ka dambeeyey gaarigiisa wuxuu xagga sare kaga dhejiyaa baalalkii digaagga marka uu hadlaya uu qof la hadalis iraha wuxuu u ciyaa sidii digaagga isagoo aaminsan inuu digaag yahay naanays baa ka raacday la dhahay chicken man dheeridaasaa ku dhegtay waan fahmi karaa aniga iyo adigu sometimes meeshay doontaa noqoto meel baa kugu dhegaysa meel baa ku qabsanaysa ama meel baa ku haynaysa oo kuu diidaysa inaad sida fuca hore u socoto ood hore waxbarato oo aad shaqayso oo aad wax soo kordhiso oo aad adu wax istarto oo aad shaqaysato something ayaa kaa kuu diiday inaad socoto I understand waan rabaa inaan ku celiyo eriga miyaad koraysaa miyaad socotaa miyaad u socotaa dhanka ay kaa xigto aspirationskaagii waxa kugu weyn ee kuu mudan miyaad u jihaysan tahay meeshaad leedahay meeshaasay aniga taallaa barwaaqadaydii waxaan raadinay kurkan kugu rakiban ajalada ku jirta ayaa ku geynaysa halkaad rabto inaad gaadho ama iyadaa kaa joojinaysa ama iyadaa halkaad hadda joogta kugu haynaysa maad ila fahanteen intaa okay markaad kowjirahayd ama markaan kowjirahaa ilaa 7 jirkii wixii laguu sheegay waxyaabahaad aragtay waxyaabihii dhegtaada ku soo dhici jiray iyo environmentkii aad ku soo noolaatay baa saamayn ku leh maamuli karaa waa la dhisi karaa waa la bedeli karaa waa la foormaad garayn karaa ajalo cusub baa isku shubi kartaa sa u samaynaysaa discipline wax kale maaha waa inaad joogtaysa qabashada shay kuu mudan period inaad joogtaysa qabashada shay kuu mudan so waxaan aad u xasuustaa markaan bilaabayay kariirkayga shaqadaydan hadda aan idinkula joogo markaan bilaabayay waxaan dareensanaa inaan haysto wax haddii aan dhaqan geliyo noloshayda bedeli kara laakiin exactly wuxuu ahaa maan garanay so safar dheer baa isugayo ah inaan waxaa soo helo markaan soo helana aan dabaqo oon qabto intaan waxaa wada waan ogaa dagaal baa dhacaya waa la isfahmi waayaa waa la khalad fahmayaa leflin baa dhacaysa shaambad baa laygu dhufanayaa waxaa dhacaysa in la ii micnaysto si kale so markaan kabcayay waxay igu jiray muruqa ah ee igule waad hadli kartaa waa cod rajo abuuri kara use that voice anaa iskugu sheekeynaya waan yarahay fasalkaygaan ka dhex kacay macalin wax muhiimaan hayaa inaan sheego wax muhiima ma tahay kacow sheeg waan kacay markaa kubadda ciyaarayno kubaddan ciyaari jirnay degmaahayn kubadahan hadda la ciyaara ee fiican ee garoonka doogaa lagu ciyaara ee kooxdada garamaanta la xido infact waxaan ku ciyaari jirnay dariiqyan waxaan ku ciyaaraynaa dharkii dugsigood iska soo saarto dharkii kale caadigaad soo xidhatay dacasna ma xidhnin dariiqan ku ciyaarayna kubaddan ku ciyaaraynaana waa sharbaadka loo xidho kabaha oo la duuduubay marka mar kubaddaad laagin mar dhulkaad laagin marna adigaa islaagin so kubad maahay infact kubad maahay so marka makhribkii cadeedu ay dhacdo ayaan isku imanaynaa ciyaalkii oo suulashu wada googaan yihiin oo dhiigkayacay oo midi kufay midi qodaxi miday cagaag baa lagu ciyaaray ayaan soo fadhiisanayna waxaan leenahay aad baan xasta waxaan leenahay walaalayaal kooxii waxay ku gaadhaa horumar ismaqal iyo waano I clearly remember that I don't know inaad xasuusataan idinku okay that message inspired me
I want to take that message to my class. Marka class ka noo imiday waxaan idii walaalayaal ardayay arday waxay ku gaadhaa mustaqbal ismaqal iyo waano in aan macallimiinteena ixtiraano in aan inagu dadaalno oo aan iscaawino waan fadhiistay waxaan waxa wixii ku badan baqad markaan sagaalna noolaysano fasalka waxaan rabaa inaan la galo waxaan dhiganayna halkaan guriga tagay waan fadhiistay markaan anigu fadhiistay mid baa maskaxdeeda ka dhex kacay icanaananaya waad wada garanaysaan mid yar baa ku dhex fadhiya oo neecla ah waxaasoo dhan ku geeni adu maalin walba dad ku matsa yurari se lagugu qoslin se maad arkeyn ar maalin dambe u kaaya baladaad nintaa isku kac waxa isku fal maalin dambe ka warkicin dadka le markaa maalin dambe meel dad joogaan pliise ka hadlin hadaad wax isku falayso every time markaa ay timaado qof hadlay waxaan tidhaha kii baa iga dhex kaca edab yeelo dad haaga raac waxaa bilaabay dagaal aniga iyo midigu dhex jira codka yare gudaha ka soo baxay markaad tashateed wax qabsaystiraaho yuus kale badan leh so markaad wax bilaabaysaba laba qofbaa marka horeba inaad la dagaalantahay tahay midi waa mid adi kugu dhex jira oo dhaliil badan oo niicla ah oo maaragtay aad u yuus badan oo arka sabab kastoo inay wax kugu suuragelayn markaad kaa soo dhaafto deerse critical side oo dadka kaa agdhow ee saad wax u arkayso iyo saad u fikirayso iyo waxa aspirationska aad arkaysiyo mustaqbalkaad sawiraysaan aad arkayn khasabna ma inay kula arkaan waa shaqadaadi maadaama inay fahmeen waa inay shaambad ku dhuftaan kaa igu dhex jira ayay haystay for 5 years marka waxaan ku tashaday marka inaan ku biiro koox dhalinyaro ah oo maaragtay barnaamijka dugsiga daabuurka soo sameeya oo aroortii intaan dugsiga la gelin inaan dee maaragtay daabuur baa la samayn jiray oo ardayda wax soo jeedin jirtay kooxdii baan ku biiray kooxdii baan la shaqeeyaa hadda kii baa idhex jooga weliyo idhex taagan so i can't do much wax badan ma qabsan karo ninkii aad ogeyn baa iga dhex toosaya haddaan kacaba ka mid baaba iga dhex shaqaysanayo haysta so kuma dhacayo hadda inaan dadka hor hadlo but at least dadka hadlayaan caawinaya marka waa qaab kale oo aan isleeyahay bal at least nafis ku dareen you at least waxaad arkaysaa wixii aad jeclayn daanad haysan karin ka yara agdhowo cilmiboodhali sa mataqaanaan ha cilmiboodhali waxaa la yidhi mararka qaar keliya wuxuu ku nafiisi jiray hodano sii socotaa doorkoodan baa sii socotaa okay that's nice u seexan jiray markaa so waxaan islahaa just like cilmi boodari midii yaradee jeclayd baan arkaya and that was to speak laakiin midkii dhex joogay baad ogtaho deho mid baa iga dhex toosay aad u awood badano codkayga caadigaaba ka codeen so xaggaasaan ka soo bilaabay i tried it groupskii baan ka mid noqday i was just doing things then there was a day and i didn't know i'll try it's my turn waad garanaysaan aniga gacaanka la idhaaho waa markaagi sax okay waa markaagi xalkaasi ka timid one day baan isidhi okay cabdi baa hadlay caashaa hadashay muumin baa hadlay all of them wax fiican bay sheegeen haddaanad adigu joogin may sameeyeen wax kasta u baahnaa inaadaa sameynaya barnaamij waa dhisaysay waxaan isidhi when will it be your day goormay maantaada noqon marka that was the first day aan anigu intaan is hortaagay idhi ma anaa u baahan inaan anigu aniga la hadlo de waan isla hadlo waxaan idhi it's your time it's your time haddaanad adigu fursad isku abuurin noloshaa kugu khasabtay inaad aragto waxa khasabaytaa inaad qabato next day baan soo tashanay khudba dheer baan soo qortay waxaan idhi ana hadlaya dadku waxay la barteen inaan hadli karin eg just because waxaan ka soo adkaaday the critic inside kii igu dhex jiray baan soo aamusiyey saaxiibkii baa igu yidhi ma adiga adigu noo diyaarin jiray maxaa maal adigu wax noo diyaarin jiraa adu goor maad hadalkee nagu qabsatay oo bal toddobaadka dambe waxbaa leegana iska joogartay a critic outside so markii hore nin kala dagaalamaysay ka soo badisay now a critic outside ninkii baan idhi may waan hadlaya waan rabaa i can do it haddaan kuu diyaarin jiray isoo daba istaago iyo diyaar it's my time cidda noo lama taqaana those people aan support garanayan barnaamijka dhisayan microfoneka doonaya aan soo kalahayo waraaqaha iyo jaaysadaha u diyaarinaya because waxa mar walba i haystay my critic inside maadaama soo dhaafay i'm now dealing with the critical side alright the next week baan imiday the next week anigaa fursadda laysiiyey laakiin nasiib daro last minutekii baa laisbedelay oo laygu yidhi no aad ma hadlaysido qof kala hadlaya markaasaan soo istaagoon idhi no markaa ninkii lagu qoray lagu bedelay baa laii sheegay markaasaan intuu ku yidhi no maadaa hadlaya ha okay
ما هذا يصير هذا ما أنت. That day was the day the critic outside shut up. I started talking. ماشي بان تجين سيدك بان تجين وحن وحيران صاقر برتيبان إيري. And I remember, I still have that. One has that script to my time. How doesn't lift to get done after you? It will make you smile. The man will win. I had to fight. See, and at least, something in me. On top, we should ask. It's your time. It's your time. Nikki, the Arena Abraham. I got so much. مرقساسا رايستا نيكا هو مشغول ورايستا سكريبت جي و كان فيه والكرنسا صح سكريبت جي برنامج كو غدي ارسناي بوستا مكونين مشغول او قلبني لعب ورد يا حفلتي با سودو هو برنامج برشيد و على قال لي ارمي برشيد انا و واحد سلام غيريسن هو واحد شيطان و جيرا و انا مركاني تي باي هور صلا حال كان ان هياون ساو جي دلي ان مر كرنسا حال كان سن كو دحايا حال كان ان هيسا ماركي و دنبسي سايد ورونا رسمي صح و حنا هيا و حنا شيخ It's like this. Sounds like a swagger. But I'm what girls have had done. Governor, Mark, how does one would I? What happened? And what if you are on shame creation? Because the ranch from Cooper Hinkara, can you please give me 1 minute? Because into his side, this is what we're buffering. This is what we're buffering. وحن سير مركا تدوا وين بفضلين اوكي انا ذا تشالنج تدوا وين كما ور هاد الكرتي دادي جو ير واحد اون تشيك حتى انا وينين سو ناو مركي ورا واحد هذا كريتيك انسايد مركي كو خيغتي واحد هذا كريتيك اوتسايد ناو اتس ابوت ايج هذا دابا بكو خيدان با ما دامو انت لاكت هاي كما ور هاد الكرتي دادي تالك سو تشالنج كلا بلامي That day, وحنا سيري لبده لقود مشهد كويس. هذا كل اللي قدو عاد بيوصلنا له. ويقعد كاتين أنا نقول سأركو وحنا أركي ميل بنان. وحنا دريمي that this is going to be hard. مركب كيس تاني مالتا. مركب نقول كتير I cried because وحنا مثلا محن وين وين just to say what I have to say. شن صنادق كديب مالتا. وين وري وسي وري. Rejection after rejection, rejection after rejection, labeling after labeling, every single day and on Saturday and Wednesday, rejection, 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 and I know who rejected. Everyone know it. One day, man, to what I'm going to do after I'm going to do in 5 years time. I did it every day. I did it day in, day out. I did it every week. I did it every month. I did it every year. Five years of hard work, just trying to create an opportunity for myself to speak. Okay, 5 years later, I was in place. I was getting paid to speak. I was getting paid to speak 5 years later. Gahiran Kaptay, by then it was hard to travel. Marka way at Kendin, Kof Dalian is Saksalam. Tahrib Balam Bachiri. dad badan oo saaxiibadii saameeyay wal wada taariibay wadanka lagu wada baxay so qof dhalinyaro oo meel qabanayay la aaminaa way adkay okay wal wada safri qahiran tagay marka waynaan muhaadara ka sameeyay noqotay qaaco ku taala jaamacadda asar wal weyn oo in ka badan kun qof ay joogan ayaan hadlaya the same and hadda hadlay Sharing inspiration, love, hope. Wow, what a session, boha! Because session came to me. That came as a salam, and I love people. They love me back. I don't want to tell you. Which year did I have Granada? Here, the year I did it. What you doing here? Sounds like yeah, because sounds like yeah. marka oo aad buu yahay dad badan maalan kiyaa dad bay ku wareegsan waan salaamayna waan salaamayna taas u yahay wi soo jiiday marka somewhere isagoo saayay wixii guri diinow mi waxaan dhimaya isagoo ilmihi salim ku soo jirtay marka wi guri adigoo yar
وعطاء هوتيل هبل أنا برنامج خوتنا أيام معلن يتمدى وأنا مشغول صنع شار كي جتاه حج السنة زي واحد يقول تلمان هل بدي هلا وحن كبوري دادوا وين بفرديا وماشي توجا فرصتنا كوما سين كرنوا دقو عبانسا لكن ما أنت لبس عضوض بانجارو سوق هاي السي سيانو قصو قيب قلم حاضر دالا It's not me قف كيس بدلي أنا ما حقف كيس بدلي أنا ما حقف كيس بدلي لكن real transformation كقف كيس مي وعديك That day كمان أمي سنين وحان دري سنعين أنا تسمين كريم وحان دري سنعين أنا أقل من وحان دري سنعين أنا الحين something I thought بغنوي ما كران Today I drove 2 hours سيانو إمادو lecture كاري That's who you are ونيجا تيجي And I cried. That day I cried. That day I said, "Oh, I still can't go to school." I cried. لكن للمدن ويميه للمفر حلا. وحيد للمويس قوم مينا. وحيد للمويس عامل إدلا أنا. وحيد للمو رتشوك كقطع one day. إن قاري دون توه حيكون في كريسون. وحيد للمدر إنسان إن لا أقبلن. وحيد للمو كقوم ما ينسى سيدا أن لو أقبل سنين this day I also cried لكن وحن هو tears of joy I cried because I felt إن هي حق إن سمي أساس I cried because I felt إن مسكح ذنك أكون ركبا and بدلي in a matter of 5 years that day I cried Because we handle it, that life gives when you don't give up. Thank you, brother. I love you. Thanks. So the thing I think he didn't share is what we are making. واحد كوه مية يصير واحد كوف كري يصير واحد هذا نية هذا كوين ما فهم يا أبا هذا لقيا ما ما فهم يا هو يلا بلقيا ما ما فهم يا صاحب كابا لقيا ما ما فهم يا معلك هاجو بلقيا ما ما فهم يا صاحب بدأ راعي يشاركين يوم كوميونتي على نشان ما أركي أنا ذو حضر كيس على قيا ما سيحي See what? Had to watch in. I know just because I cried that day and I cried this day, you are going to get it. You are going to get it. It's possible. Wahum, wahukalanta, wahhelisa, and God is on your side. Wahadleda ilah, dedelka and hakrin. Wahadleda ilah, og inta shagayneso. O kusina yu hanud we decent. O kuwi yu had we decent. It's true. Warun in intad is kum malayne sayin ad helikarta ay sura gal kotay. Believe in yourself. Hold on. One more day. See how you clear. One more day. One more week. One more year. See how you clear. Labani basha kisali. Wa ad kaysi gal layda hao yishek buri. Markazu kudu okay. عر قعدت هذا فرت هذا سود حقيقي جوسيجا أنا يقول فرت هذا جوسيجا سود حقيقي سيدي بيسميه فرتي بجوز كيس دحكة شري نيكي كلنا فرتي سيدي بجوز كدحكة شري واليس خنيني واليس كوحيي واليس كوحيي واليس كوحيي فرتي ما ديك سين ديك يبقى لما ده كسر ضرر لما ده ينبع واليس كوحيي ميت باي دي بس I'm done إيجاد بليس إيجاد سوسان مركزوري yes sir one more second هذا تيجي شغلات one more second Just one more second. And that's it. One more second. That's it. Just keep it up. One more minute. Just one more minute. Just one more minute. One day. One year. One week. Just one more step. One. I know it's hard. محمد علي كلايب أو حلو يديه. مركات ستة بكسرين ساتش محسنيسو. أتساو تش محسنيسو. ما تريسا. مركات سويد. مركان دريما يني حنونين يا. مركات سانتريا. أنت كلا أنا حنونين. ما تريو. Brother, my sister. One more day. وحنا الكي إنترنت كان صار بحاجة له وحنا الكي صور بس كحريه آد وقولي سو قاعد صور كنت صيا لبني أو قضية دائما
labadii markay qodeen ayuu mid kood joojiyay isagoo haduu hal mar oo kale hal mar oo kale ku sii dhufan lahaa sabaradu ku qaraacay haduu ku dhufan lahaa uu gaadhaya the big show is inuu hal mar oo kaliya sii garaaca kaliya uu diamondkii ku taabanayo wuxuuna ku tusayaa dhinaca kale nin hadda bilaabaya oo aan joogsanayn my brother and my sister ma ogid waxaad ku hamiyeysaa taymka kaaxiga ma ogid waxaad ku hamiyeysaa intuu kuu jiro you don't know waxaad ka fikiraysaa ama waxa kugu weyneed aad ka u dareemayso aadisan waxaa laga yaabaa inuu abbaa xunusan yahay waxaa laga yaabaa inay hooyo kadeed badan hayso waxaa laga yaabaa in faamiligu faqri la nool yahay oo culays uu ka hayso in noloshaada aad furdaamiso waxaa laga yaabaa waxbarashada inaad ka fikiraysa inaad dhammayso right now waxaa laga yaabaa in dhaqaale xumo jirto waxaa laga yaabaa qofka kuugu muhiimsan eed u haysato role model inuuna arkay waxaad qaban karto I know something some way somehow somewhere sometime ayaa laga yaabaa inay yar khaldan yihiin waxaas inay khaldan yihiin ha u fasirin inaad adigu khaldan tahay ha u macnaysan inay tahay adiga qofka khaldanin hadday duruufuhu khaldan yihiin don't so this all comes now to madaxa kugu rakiban sideed wax u aragtaa sideed wax u qiimaysaa sideed adduunyada u aragtaa sideed adigu isku aragtaa all of that entire ka maamul entire madaxaaga haddaad ka adkaato you're going to win attitude is everything madaxa kugu rakiban iyo sidaad u fikiraysa iyo sida maskaxdaad u qorshaysan tahay it's everything waxaa laga yaabaa noloshana ku wada jirnay jigjiga inagoo ku wada nool oo jaamacadda jigjiga wada dhigana oo isku xaafada oo isku duruufa ayaa laga yaabaa one of us inuu arkayo qaybta khaldan waxa dhiman waxaan suuragalka ahayn waxaan la heli karayn waxa adag baa laga yaabaa ka kalena uu arkayo waxa quruxda badan leh fursadaha jira sida uu suuragal yihiin cidda caawin karta iyo waxa aduu sameeyey suuragelin karaa waa indhahaaga xaggaad ku jeediso so waxaan kaa rabaa adiga inaad wax walba xagga fiican ka aragtaa isnaadiisi maaha un qof qof walba ma arko waxay u baahan tahay work shaqay u baahan tahay shaqadaasina waxa weeyaan number one inaad shaqo dadka erido dadkaad shaqada ka eriyaysaana waxa weeyaan dadka yuusa ee calaacala qofka calaacalka jecelkii adduunka wuxuu ugu jecel yahay qofka ka tiriya ee dhaha wallahi waa arrinta ah laakiin qofkay ka go'an tahay qofkay ka go'an tahay And I am saying that I'm either going home or I'm either going hard. qofka go'aankiisu kaa yahay warano ama gurigeyga soo fadhiisanaya waa iska daynaya waxba ma qabanayo waxba iskuma dayayo waxba ma odhanayo cidna ma weydiinayo an waxba ma qabanayo gurigeyga iska fadhiyayaa ama I'm going hard waxa adiga diidaysaan isku dayaya waxaad ka baqaysaan isku dayaya waxaad ka xishoonaysaan u bareeraya waxaad adigu isleedahay ma suuragalaan aaminaya inay suuragal yahay I'm going hard dhinaca adag ee qadaad ee foosha xun leh ee dadku diidayaan baan istaagaya because that's where life starts qofka go'aankiisu kaa yahay is going to live life waxaan aad u xasuustaa xikmad aad u cajiib badan leh wuxuu leeyahy macalinku It's lonely at the top, but you eat better. Xagga sare, xagga sare. Noloshu waa cidla. Way yaryihiin dadka xaggaa jooga. Dad badani ma joogaan, waa cidla cidla. Laakiin ma taqaana waxa laga helo. Cunto yaroo nadiifaad cuni, siiro nafisan waad u cuni, buuq badanna kama jiro. Meeshaas dadku ma wada tagaan. meeshaa dadku way ka wada baqaan meeshaa dadku ma wada xiiseeyaan meeshaa qof walbaa kuma dhaco nin kasta iyo naag kastaa kuma dhacdo qof kastaa kuma dhiirado qof kastaas kuma qaado laabta uma furo because meeshaasaa ah meel si adag lagu tago that's why dad yaroo kooban ay u tagaan so haddaad doonaysa inaad xagga sare tagto I know waa cidla dad badani ma joogaan laakiin siyaro naftaada xumanaysa laakiin waad ku baashaalaysaa life is beautiful waxaanad arkaysaa uun dad kula mid a iyo kuwa kaa sarreeya so xaggaa sare inaad tagtaa it's about kurkaa yaree kugu yaala inaad maamusho markuu qofku toosa waxaa la dhahaa 20 midhida ugu horreeya noloshiisa waxay maskaxdiisa u shaqaynaysaa xawaaraha ugu sarreeya 10.5 per week cycles bay shaqaynaysaa oo macnaheegu noqonayo xilligaasay maskaxdaadu u nugushahay inay qaadata awaamirtaada that's when the subconscious mind is open xilligaa waxaad u yeedhiso xilligaa waxaad u sheegto xilligaa waxaad samayso xilligaa waxaad dhegaysato xilligaa waxaad maqasho ama aragto ama aad la falgasho ayaa maamulaya maalintaadoo dhan ruuxdeeda haddaad xilligaa la toosto markaa fariimo ku xoraynaya fariimo ku dhiirigelinaya fariimo kuu bishaaraynaya
فرما كتو سيداد إني صورة قلت هاي واحد كافي كريسة حبدي إذن كيوس كبدنا يكو دحفدي يا كيوس كبدنا يكو أكشوغي لابد أسي حبدي إذن It is still possible These powerful messages have that مالك صلاة توستو Every single day 21 days سمي إنا صوشي واحد كحد دريني إنا نولش عدو دان عدو قعد كويسته So it's not easy for everyone وأنو صورة قلين sawtenu suragal waxa weeyaan waxay ku xiran tahay shay aynaan jecleyn ibnaadan ahaan shaygaas waa maxay discipline si joogto ah waxa uu qabataa od every day every morning qabataa haddii aad nolosheena u fiirsato maba jiro hal shay oo aan maalin kasta qabana ma jira marka laga reebo inaad cunto oo aad seexato because kuwaasi waa ku khasban tahay you are haddii sameyn weydo waad dhimanaysa there is a story beautiful story waa lady nin ayaygi yaraa wala haba daba socday aygi ba dhulka fadhiistay wuxuu ku dul fadhiistay qori ay masabiir ku dhigsan tahay marka ninki kale saaxiibkii ba ku yiri aygaagu masabiir ba ku fadhiya marka halkaan u socdaa waxa weyn ereygu yiri ba aha erey aniga igu halay ergaas wuxuu aha it is not hurting him enough to get up wali in ku filan aygan masabiirta ku fadhiya wali in ku filan ma dhaawacayo musbaarku oo ka kicisa so inaga waxaad u fiirsataa markaad wax bilaabaysid wax sameeyaysid wax qabanayso inta badan waxay u badan tahay mar ay ku gaadhey kulaylka waxaad ka qabanayso wax inaad daweysaa ma mudna markaad xanuunsato waxa mudan intaanad xanuunsan idaas daweyso maxaad ku daweynaysaa intaanad xanuunsan ba you keep unta afmaad qabtaad cunaysa waxaad sameeyaysa wax caafimaadka ku ilaalinaya marka muhiimadu ma aha markay waxaas dhacaan ay pain ku timaado inaad pain killer qaadato muhiimadu waxa weeyaan what is causing the pain aniga maxaa igu sababaya painka ma aha markuu pain ku jiro markuu pain ku jiray xumadu jirto ma aha grossku halkaa kama dhaco wuxuu grossku ka dhacaa inaad adigu markay caadi tahay nolosha culays saarta naftaada soo markuu culaysku yimaado you feel easy markay wax adkaadaan ay dhaqaal xumo timaaday bisaaro timaaday failure imaaday taanku fashilka imaado ee caafimaadka fashilka imaado ee sharafta fashilka timaado waxaad ku ahamiyeysay markay sii fogaanayaan that's not the time otherwise inaad prioritize tahay because that time it's hurting you enough to get up marka khasab bay kugu tahay oo waxay ku dhaawacaysaa in ku leeg oo ku filan oo ku dhaqaajin karta oo fiirsada car mar walba go'aankaad qaadanaysaa wuxuu ku salaysan yahay inta badan go'aankan qaadana wuxuu ku salaysan yahay markay ku gaadho xumada waxaad ka ordaysaa ama markay ku gaadho rajada waxaad daba ordaysaa motivationku waa labuun it's fair oriented motivation waa dhiirranaan ay keentay cabsidu waxaad u dhiirantood u qabanaysaa waxaan because waxaad dareemaysaa cabsi waxaad ka baqaysaa inay wax kugu dhacaan cabsida ay wax kugu dhacayaan ka baqideeda ayaad waxu samaynaysaa ama waa reward oriented motivation oo waxa kugu weyn oo jeceshahay oo rabto oo doonaysa inaad hesho ooni noloshaadu macaanaanayn la'aantii ayaad dabordaysaa these two waxa powerfulsan oo aad u awood badan ta marka waxaad cabsoonayso because normally maskaxdeen waxa u shaqaysaa inay ina ilaaliso si ay ku ilaaliso wax kastood ka cabsoonayso waad samaynaysaa waxaad samaynaysaa wax just because you don't want to lose you don't want to die you don't want to go broke you don't want to go unhealthy ma rabtid waxaas oo dhan so taasaad u samaynaysaa marka kurkan yare inagu raakiban maamulidiisu markaad u fiirsato waxay u baahan tahay basic principleska waxaa ka mid ah number one in aroortii markaad kacayso 20 minuteska ugu horreeya noloshaada aad qabsato ood kuwa maamulato marka ugu horeysaad kacdo by the way qofba qofkuu ka hor kicid badan yahay buu ka cimri dheer yahay kana adag yahay oo ka maamul badan yahay noloshiisa imagine markaad toddobadii arrinimo tooso anigoo afartii tooso waan ka cimri dheerahay because 3-4 hours internet soo jeedineed huruday ayaanan u shaqaysanayay ayaan fikirayay ayaan wax qabsanayay ayaan dadaalayay 4 hours aan dadaalayo input haba adiga ka dhiman so waan ka cimri dheerahay cimriga lagu xisaabiya how many years baa noolaatay waxa lagu xisaabiyaa inta taye nololeed noolaad waxa laga yaabaa qof 20 years noolaaday inuu ka cimri dheeraado qof 100 sano noolaaday because 20 years ka uu noolaaday qofkani ayaa laga yaabaa inuu si dhab ah u noolaaday It's sad waa wax murugo leh in dad badan oo inaga midi ay nool yihiin nolol ay jilayaan wali waxaan samaynayaa niyaha bal hadda dhaqaale aan u sugayaa waxaan samaynayaa markaan jaamacadda dhameeyo waxaan samaynayaa markaan guursado
waxaan sameynayaa marka hooyo ay caafimaado waxaan sameynayaa marka aan hawlahan faraha ka qaado waxaan sameynayaa marka aan cagelo condition haddaad rabto noloshin inaad ka adkaatood qabsato oo iyada kuu shaqaysay intaad iyada u shaqayn lahayd waxa u baahan tahay inaad hadda qabato inaad yeelato dabeecadda ah imika qabo just do it now I know waxba kugu jira hadda waxbaad ka fikiraysaa markaad xagga nimanaysa waxbaad ka fikiraysaa I speak waxba kugu jira waxbaad ka fikiraysaa there's something ka baylaxsan oo aad dareemaysaa inaad qabato inay muhiim tahay I know there's one thing aad rabto inaad qabato every day and every minute but laakiin shuruud yar baa ku xidhan waxaan sameynayaa marka so waxaan rabaa inaad tab break ho qabato inaad tab break ho qabataan rabaa tiraahdo I'm going to do it now hadda ha eegin sabab kasta inuu suuragal ahayn eeg sabab kasta uu suuragal tahay marka haddii 20-ka midid ee ugu horreeya noloshaada aad qabsato ood kuwa maamulato ood kuwa ka adkaato believe me noloshan adaa ka adkaanaya noloshan adigaa yeelanaya adaa maamulaya wax ka dhadhan macaan oo ka qurux badan ma jiro nolol aad adigu maamulkayga leedahay nololaad adigu ka adag tahay nololaad adigu maamulayso oo xilligaad toosayso xilligaad kacayso xilligaad wax akhriyayso xilligaad wax joojinayso xilligaad wax qabanayso waxa yes just now I do my dream was to meet you and now I meet you markaan halkan imanayay waxaan u yimid sidaan isagoo la kulmo waana la kulmay hadda wax kalood ka fikirayso aad kuugu weyn ma jiraayo oo mar walba dib dhigato dad to challenge you challenge me maanta waxaad tan soo hantay inaad dadka intaale ka hor hadashay one day dadkan marka saddexnaad kood aan ka hor hadli doonaa and you will be my VIP guest thank you you deserve it thank you I'm going to be your VIP like when I saw Martiqada. Waana ku balan qaadaya haddii ka hadasho adduunyada dabadeeda I'm going to come. All right. So inaad inta yar maamusha waxay u baahan tahay inaad 20 ka midid ee maalintaada ugu horeeya qabsato. Waxa jira book 5 AM club leedahay uu qoray Robin Sharma. Aad baan idin ku soo jeedinayaa inaad buuga akhridaan. Wuxuu ka hadlayaa dhaqanada iyo caadooyinka ay leeyihiin dadka shanta kooxda kacda shanta. Waxaad ku jirtaa leagues badan. Waxaa laga yaabaa kooxo badan ku jirto. Waxay noqon karaan kooxo hore ku wada iyo kooxo hoos ku haya iyo kooxo ku joojinaya. It doesn't matter laakiin koox baad ka mid tahay. Kooxda ugu mudan aad ku biiri kartaa waa 5 AM club because 5 AM club waxaan xasuustaa mar baan la balamay nin wasiira I don't want to say the name nin wasiiraan la balamay dan baana soo kala gashay waxaan ku yidhi wasiir waxaan rabaa inaan arrin ka sheekaysano yina wuxuu igu yidhi are you awake 4:30 afartii badhka ma soo jeedaa markaasaan ku yidhi yes sir I am markaasuu igu yidhi masaajidka hebel hebel ayaan ku wada tukanaynaa 4:30 anaa gurigaaga hor imanaya you need to be there mabaan seexanba I was there waxaan kala hadlayaa garanay muhiimadiisa sambabaan say aan boos kada isagu 4 AM bukaali out 3 AM caama si sugey balanti 3 AM baan taagnay markuu soo qaracay oo soo reeray the door I was here in the morning so haddaad rabto inaad ogaato siraha dadka guuleystay ee noloshan macnaha u sameeyay ee noloshan ka adag ee noloshan iyagu maamuleen ee nolosha iyagu maamulin ee noloshan calaacalina iyagu raadiya ee some of the people waxay ku oranayaan gaari cusub baa meesha la dhigay jaamacad weyn oo tayo la sheegay wax weyn oo baa laga hadlay wuxuu oranayaa seen u bixiyaa price ka ma lacagta qofka kale 5 AM club ku oranayaa okay what's the price why inta in leeg baan u baahanahay inaan shaqeeyo to pay qofii already wuxuu ka sii hadlayaa shaqada uu ka hadlayaa what does it take me to do qofna wuxuu ka hadlayaa who is going to do it for me yaa ay qabanaya qofna wuxuu leeyahay ana qabanaya qofna wuxuu leeyahay yaa ay qabanaya so 5 AM club ku wuxuu ka caawinayaa inaad madaxaaga yar maamusho intaa yar aad ka adkaato noloshaad ka adagtahay waxaad ka adagtahay the critic inside niinilaha iyo niiclaha iyo niicleyda ku dhex joogta ee kuu sheegta mar walba inaan suuragalayn waxaad ku fikiraysaa number 1 number 2 waxaad ka adkaanaysaa the critic outside markaad adigu isa soo dhaafteed adigu isa soo fasaxdeed adigu xornimada isa soo siiso qof baa jira aad xornimo inaad ka qaadataa tahay waa dadka waxa kuu sheegayaan sida inaad u dhaqantahay tahay waxa kuu sheegayaan sidaan saxayn iyo sida saxda you don't care adigu ma rabtid inaad rules ka u noolaato you are going to make the rules work for you just because you are a 5 AM club
ما دامت 5 a.m. هذا شغلة برعبته وحرب تار رولز كنا كوش شقيان هذا تضبط على رنمة شغلة تكتو 5 a.m. كلبنا تكبرتو so the شق حير كائنات شغلة تضبط تما هذا doesn't work for you واتكهر رئيس حير واتكهر رئيس حير because you're paying extra هل كيدتكو كبحين يوم بقولك واحد كبحسا 150 أما لا ببقول extra mile كتك هذي لقاعد ربو average grade 50 هذيك grade كاعج average كي ما بهاي نكون نقطة 50 grade كاعج average كي نكون نقطة 100 هذي مرك هرب على قياس نقطة تهاسة you're going to fail way below it هذي لكن قياس على تيس الرئيسه وحنا في هذا كوخس بيساعنا وش قياس سكالة ما ده حنيرة كوكر كيباني وحوش قيا عندك وحوش قيا وحوش قيا أمر كاعج لكن أمر كاعج ما قاطه دور كلا ما دور ما قاطه شنتا قلبنا ما مقاطه. It takes 5 a.m. in the morning. شنتا عروني مي أفر تعروني مي صدق حلا عروني مو. مركز مسكعلات كوجشاي. مركز تدخل دنيو دهوردان. إيه ندو سوتشي تو. مركز سي مسكعلات كوجشاي. مركز سات empower تاي. Because that ka awoodly awood kama dayan huge yada qala hayo power politics. It's not that. Awood the true power is in at nafsada awood at kuma mushada iso. In at guruh badan tahay. Waan ku garanaya markaan kula sheekaysto. Let me see your mind. كركان يروح أكو شيران أكو. Then I will know إن أقرب بدن تاين كله. إن أود لا رح يأنا قاعد when do you wake up. Then I will know أود هذا intellect. So two power وأود هذا ضو النفط هذا كقاعدك تاي. إذا هو حقوق مهم سنو نلاش النسيه والنفط هذا. صما. هذا النفط هذا شيرين ده واحد لكم شيران هذا. هذا النولين بين النفط هذا شيرين. دم ح. هذا النولين nothing matters. صما ده. هذا النفط هو شيران هذا واحد مهم كوما. Anything على صام مهمة اللي مشروا. نفط عصنا وحقوق مدن. مرك هذا دو أوادت كم عم شاء الله وحنا كوكب قبيني يا قطب كامركا هذا ربتين أتكات كاتو join the 5 a.m. club 20 minutes كوع ريا معلن هذا قبصو 20 minutes كا إسكوشيك أو دقيسو أو مقال أو أرق أو آخري something powerful أو كو challenge كريا هاي راس صاحب كيف حالكم فديا أو هلا صار صفري I love him because إيمان شجع وحنا شعله لكن وحنا شجع وحنا أبا هنا المقلة That kind of friend can help. So when you have a good friend, you can't get a good friend. Not just what you have to do. If you work easy, your life will be hard. If you work hard, your life will be easy. So if you have a good friend, you can't get a good friend. You can't get a good friend. And I know that the way I have my whole life to do that. I committed, I'm doing it, I'm giving my life to it, I'm going to live for it. I'm going to die for it. Otherwise, you're ready to leave. Waha kuguin mina unno la tamar rafta. Waha kuguin ina udma tamar rafta. Hadan id sami sinis. Idna kume aminis. Hadan id kartida adu kukal sone. Qafna kume aminis. Waha nhasda very beautiful story. Duksi kan kuchira maal kege Arab ge hisad degaya. Sida adi kama marak kar kuku dada call bank galay. Ano suqir dhalugani an call galay. Hisad no kuchira. Markasu maal ku daramin an maqana. معلم في عمبو I love him إلى أي عمر قاعد داري يقول وريح كع وحنوك على سيدي النيل يرو كشرته حرام أو وراه وصلنا مركز يقولي سؤالك شو وات قرني سايو والله سؤال شيء ويدي إلا هذا 11 years later ما حسست به ويدي هذا بكسر الورتي بيته لابد ميت بانو بانا ورثان كل نور شكله قام صدق بدار وعبك شو أبي صار ديا سيسمان قرن أربي يقولي مركز وأنا كيف فريسي بيقول ساق ديهم، وأنا فريسته، قف بامس كحد اللي كده حكاية، وإحنا يقولي هل سؤالك قنوي، تسأل مين أنا نحن قرني، هل شيء وقع خلطة بي، معناه هما هنا خلطن تعبوا، وأنا كعمر كه، وإحنا المعلم، رأله هو، أنا كو ساق المي، هل سؤال بان قنوي، هل تا سؤال قنوي معناه هما هنا وح كست قنوي، هو يدي وح كلاطن دياره. معلك بيجو قصلي يقول وانا كفر يساف مشار باته آمن نفط هذا آمن كتير هذا نك الصوح سمينه قبل كصوح سمين سنة وقف آمن سنة وقبل كرو وحط لك تاعي انت هتكون ملايين سنة لك تاعي أنا مركان مجالي اللي تشوفي مستقبل بانر كين اسمان آمن سنين من دريمين that I can inspire life is through my power voice من آمن سنين من سلاين كم ريون حتى ما انت يقول رسان كعي وقرير كي قد عمك يندي هارود كرع على هارود بالمودي فاستدي دي واحد كده ولا يقدر دامي. So
it's not just markaad bilaabaysaa inta aad leegtahay maaha haw bilaabin markaad weynaato markaad weynaato lama bilaabo wax waxa la bilaabaa adoo yar si aad u weynaato perfection ha raadinin believe in what you are inta yarad haysato aamin war inta yarad haysato dad baan haysan inta yarad haysato qof baa ku hamiyo riyaa u tahay inta yarad haysato qof baa haduu heli lahaa wax weyn sameyn lahaa believe in yourself aamin nafta yar kugu jirta aamin nafta yar kugu jirta aamin kartidaada war waa suuragal dadka ku sheegay inaanay suuragal ahayn waa beenaalayaal don't listen to them adigu dhageysa naftaada ha ku dhixyaala canvas iyo hageed dabiici ah ilaahay ku dhixdhigtay you know what's good for your heart you know what you can do haysiyareysan kartidaada hayasin dib hays ku dhigin qof kale hore ha u dhigin it's your time believe it's your time it's your time The third thing about life, qofna kuma noolaanayo. Waxaad haysataa one shot, laakiin one shot kaad haysataa uu kaa badan yahay haddaad sideeda u noolaato. Oday dhimanayaa dardaarmaya. Laba wiil uu leeyahay la dardaarmayaa. Odaygani guri buu leeyahay aad u qaali oo u dhistay. Guri xaaskiisii ciyaalkiisuna gurigaasoo ku soo wada koreen. Gurigaas uu dardaarmayaa markaa. Labadiisii wiil baa hareeraha ka fadhiya, curadkii iyo curad ku-xigeenkii. Labadu waxa halkan midna fadhiya, midna ka gala xagga. Odaygu wuu sii dhimanayaa, wuu dardaarmayaa. labadii wiil buu yeedhay wuxuu ku yidhi aabo ma rabtaan inaan dardaaran xalgalayn siiyo yes nasi aabo wuxuu ku yidhi gurigaygan aad degan tihiin gurigaygan aad degan tihiin anaa dhisay lacag badanna wa iga gashay laakiin waxaa ku jirta seeskiisa hoose fariin u dhiganta hal milyan oo dollar oo ka qaalisan gurigaba markaan dhinto dumiya fariinta halka milyan u dhiganta si aad u heshaan dumiya da halkaan ma qaadanaysaan waxay yidhaahdeen aabaha waxaanu ku diidaynaa waan qaadanaynaa okay adigii waa lagu dhintay ilaah u naxariisto si sharaf la loo aasay inamadu waxay isleeyihiin dhaxalkii aabaha ka wardoona dhaxalkii bay yimaadeen gurigii bay bilaabeen inay dumiyaan way dumiyeen markii dumiyeen fariin bay ka heleen aabo gurigan anigaa dhistay oo tacabkayga ku dhistay dardaarankaygu waxa weeyaan inaad guri aad leedihiin dhisataan walaal waa inaad dhisataa guri aad adigu leedahay waxa kugu jira eed ku hamiyeyso eed ku fikirayso ee adiga maskaxdaada ku jira iyo noloshaad sawiranayso iyo hamiga weyn ee kugu jira anu kuma noolaanayo kuma fulinayo nobody else can do that for you ha ku fikirin inuu qofi jiro noolaanayo noloshaada war you've got one shot hal keli jeer baad noolaanaysaa weliba ma ogid intaad noolaanayso waxaad ku fikiraysa keligaabaa fulin kara keligaabaa noolaan kara keligaabaa waxaa gaari kara keligaabaa dareemi kara waxaad ii sheegtaa inaad diyaar u tahay inaad noloshaada qaadato adigu ood gurigaaga dhisato ood noloshaada noolaato ood qaado mas-uuliyadda waxyaaba aad ku hamiyeyso inaad adigu fuliso eg mad aaminsan tahay inaad gurigaagiiyo riyadaada hirgelin karto I love you. Thank you very much.